gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa kulan la qaatay shir gudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland. Kulankaasoo la isaga xog wareysanayay qaabka ay u soo dhamaatay qaadashadii kaarka codbixinta ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland, isla markaana lagu dardargelinayay u diyaar garowga doorashada fudud ee nagu soo haysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudiga komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaanu yidhi oo iyo lixdan ka maalmood baan doonaynaa markaa wixii aan qabannay noo qabsoomay iyo waxay noo dhiman iyo diyaar garowga doorashada iyo halka waxay noo marayaan inaan la socodsiina aanu door bidnay. Iyada iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa September sanadka 2017 ayay soo gabagabowday kaar qaybintii gobollada oo dhan si fiicanna looga qaybiyey. Qof walbana la gaarsiiyey kaarkiisii intii la helay dadka, wixii kale ee soo noqdayna komishanka doorashooyinka ayaa haya. Laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa haday tahay diyaar garowgii hore iyo hadday tahay kaar qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba. Waxa isaguna runtii aad u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaararkii soo noqday. Waxaan ku jirnaa tirintoodii, waxaan sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaba ugu jirnaa. Waxaa haddana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faray ay tahay inuu xisaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo. Tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geeyay, inta warqadood ee la geeyay doono si aynu uga digtoonaano in hadda warqadaha la soo dejiyey qaar baa lagu codeeyey. Marka horeba way sii taallaa xogta qofka magaciisaasi yaalla, sawirkiisaasi yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa la sii siinaya tirada dadka ka codeynaya goob kasta. Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocu yahayba waxaa laan wixii dibad looga baahnaa kontraakeedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey, shirkado fara badan oo ajnabiya ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu qualityga wanaagsanaa waqtiga ugu haboona keenayay ayaa la doortay. Imikana waxa ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo dejinta qaarra, imikaba soo fuliyay alaabtii oo dhawaan waynay imanaysaa. Komishanku waxa kaloo diyaarinayaa qandaraasyadii gudaha oo imika diyaara sida gaadiidka iyo wax qalabka lagu daabacayo gudaha magaalada waddanka gudihiisa iyo wixii lamid oo isaguna imika diyaara in la baahiyo, insha allahna dhawaan ka arki doontaan warbaahinta. Taariikh waxaa idinku filan tiimkiina si doorashadii ugu xasanayd in dadqabateen lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la ysku hambalyeeyo, bay jecsubay noo furmo. Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guuleysataan. Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay ama ka adkaato ama sistamka maaragtay ka yara duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan deynuunaad ku maaragtay mutidaan oo go-aankiinuna uu noqdo dee go-aan adag. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka qaranku waxay ugu baaqeen xisbiyada qaranka inay si rasmiya u soo gudbiyaan musharaxiinta madaxweynenimo iyo ku-xigeenadooda. Codsanaynay in xisbiyadu ay soo magacaabaan ama keenaan dadka murashaxiinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo siduu sharcigu dhigayahay maalintii doorashada 54 bisho kahor inala yaallaan si loogu qaabeeyo arrimaha doorashada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay muddo yaro koobani naga xigto markii loo dareeri lahaa doorashada Soomaaliland. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.